بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونكتن داود يالميل الباد دكتان كسو دوادا وررك تلفشن كالسومالي النيوز وان دين كاقصو باهين انو سوديا دحيان مقالادا مقدشو قدو بدات كو داود دونتان وررك جاقا وحاكم دام مدحوينها السوماليا محمد عبد الله فرماجو اياك قيب قل ياشر مدحيت كا ودمدا عربتا كاسو كدعي دونا دالك جوردن gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya professor maxamed sheekh usmaan jawari ayaa muqdisho ka dhaafay kulan looga hadlayo sidii xuquuqdoodu ay u heli lahaayeen dadka laga madib sooco dalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirro iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa booqsho waxay ku tagen dowladka magaalada muqdisho halkaas oo ay ku nool yihiin dad ay abaaruhu saameeyeen oo ka soo barakacay qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya wafdii hoggaaminaya madaxweynaha Soomaaliland oo howlo socdaalaha ku tagay qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay inay ka hor istaagtay ka qaybgalka shirarka looga hadlayo horumarka maamul goboleedyada dalka kulan socdaal lagu weydiinay waa kulan su'aalo lagu weydiinayay wasiirka ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maalintii saddexaad waxa uu ka socdaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay intaas waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena uu door karo qodobadan iyo kuwa kale oo faahfaahsan goor dhow u diyaar garoobay insha Allah